jaaliyal waxa ay rabtahay maalinta tanweyn looma baahna inaynu mar walba isu sheegno sidii ay ku bilaabatay iyo wixii dhaliyay waxay rabtahay macruuf inay tahay oo ama kalkii hore aynu sheegnay ama meelo badan lagu qoray taasuna ay ku filan tahay taariikheynteeda laakiin waxaan doonayaa inaanu ka gaaro mid haweenku adduunku maxay heerka ay ka joogaan iyo qiimaha ay ku leeyihiin adduunka waa maxay maxayse adduunka dhismadiisii maxay ka qabteen oo ka soo tareen waxaan isleeyahay taas iyada nafteedu ninkii aan isdhegatiraynin ama aan muraad gumaysiya aan lahayno inuusan u baahnayn faallo badan iyadana in laga baxsho ilaa xaawaya ka aadan maalintii la abuuray haweenta iyo ninku waxay ahaayeen laba marnaba aan kala maarmaynin waxaase ayaan darro ahayd mabaadi'aha qaarkeeda amaba ayaan darro mabaadi'aha qaarkood oo khaasa kuwa loogu yeero raasamaaliga ama xoolo qabeenka loogu yeero in ay sida ay gumaysi badan ba ugu dhaqmaaniin inay haweenka ku tilmaameen dad u baahan in lagu isticmaalo gurigana ay joogaan lana dhowro sida alaabta fiican oo aqalka la dhigto oo kaleeto inay qiimo noocaas u yeelaan iyagoo u diidaya qiimihii aadaminimada oo qofku islaha oo aan ka hooseyn karin midka ninku is leeyahay ka yaani taasu waxay u socotaa gumaysiga faraha badan leh oo dadka aadamiga dhaxyaal khaasa dhaxyaala adduunka raasamaaliga lagu sheego oo matalan siyaalihi uu ku fadhiyay haddaynu tirino ay aad u badan tahay maxaa kamida matalan oo haweenka garab yaala oo xaqir iyo xuquuqdiid intaba ku dhaca waxaa kamida inagu Soomaalida gudaheena balada idig iyo Afrikaanka ana daado kuwii iyagu inay yiraahdaan ilbaxa iyo aqoonta iyo ya naga timid ku yiraahdaan oo la yiraahdo horay waxaynu anaga nafteena Afrika u gumaysan jiray imisaabay kala sooceen waxay yiraahdeen qof waa gob bay yiraahdeen qof waxay yiraahdeen markaa darteed isaga waxay ku tilmaamaan dhigoodu waxa weeye sida buluug oo kale kuwa gobta macnaheedu waxa weeye kuwa gunta ana oo ay xaqirayaana dhigoodu waa midab kale macasa sida dadka aadamiga dhigiisu wada xasiyay iyo ka been sheegaya yani waxyaalahaas ku tilmaamaan waxay yimaadaan nooc kaleeto oo la yiraahdo xoolo qabeen taajiriin magacooda la yiraahdo oo iyaguna kala sare heer saraha waxay yimaadaan dad la yiraahdo shaqaale iyagu ma yiraahdaan ay yiraahdaan heer ka dhexe oo loogu yeero dhaqaatiirta ofsarada funcionariga waaweyn waxa noocaas oo dhan iyagana la yiraahdo heer ka dhexe waxa la kaxeeyaba waxa la geeyaa ilaa shaqaalaha la yiraahdo qoladaas waa qoladii xamaaliyaalkii gunta ahay ka yaani waxa la mida barbarka kala hadii loo gadiyo rag iyo haweenku heerarka iyo magacyada loo kala bixiyo haweenku saan u sheegay waxa la yiraahdaa mid kastaba ha ahaatee inay tahay qof yaani fiican oo laakiin ku fiican aqalka inay joogto ku fiican markii ma garanaysaa raaxays la doonayo in loo yeerto ku fiican hadalla macaan inay tiraahdo ku fiican marka micnuhu xageebu u dhutinaya يعني wuxuu u dhutinaya in marka ay jiraan dabaqado aadamigi dabaqado loo yeero mid sare mid hoose mid sare mid dhexe mid hoose iyo mid aan isaga laba soo qaadin laakiin lagu xamaasho dhigiisana la xabo shaqadiisana xoolo ahaan loo qaato sanxadiisa xoolo ahaan loo qaato maskaxdiisa xoolo ahaan loo qaato aadaminimadiisu ay ku dhisaalaysan tahay inuu u adeego kuwa sare kaliya marka haweenku kaabay la xiriireen maxaa kacaanka maanta ama maanta maalinta aynu siyaaranayna maxay marka ku micnaysan tahay waxay ku micnaysan tahay markii hawliyaanti wadaaga ay dhalatay markaas bay waxay ku dhalatay mabda la yiraahdo dadka aadamigu way isku midka adoonka oo shaqaalaha loogu yeeray ama beerleyda loogu yeeray ama laga xoog runaayo la gubaystay iyo midka kan sheegan haya xoogii iyo aqoontii iyo muxuu ahaa dhididkiisi wixii isagu iskasbay inta lagu noolaado meel dheer lagu gaayo xoolo lagu helay iyo maalba haddana la yiri waa lagu gumaysanaya ka iyo kii gumaystay labadaba inay sameeyeen
رك يهوين إني سميهين ضدك جوجين لجوجيو أو لحقيقيو أو مرن الآن لقديكو ضدك عالمي إني اسمه حبيهين بورت حالكم ماشي وصل الصحبة كاوية وعن شعران الله دمر داتين دمر كالصوماليين إن فهمتان يعني مدون إسكيمد معها وعوضها أنت ولا جوضها رأس مالك وموته رجع دون في الإسلام وعوضنا وعوية فريسين حقوق ده آدميكو إنه إسكمتهاي وعيسدريين إنه يشرين هذه مركا لفتشو صنعهان لو فتشو علمي أهان لو بارو قف والبا وإنت إلهي كشان عقل يسو فرق إيا هوين اسكمد وياه وحدا لسا ناك دقنات لسا وحدا لسا من دقنات لسا وحدا لسا ناك عقل بدن بعد لسا وحدا لسا من عقل بدن بعد لسا وحدا لسا من اسكت عند هذا والله ما لبيك اسكا فرق إيا ناقبا يا لسا وحدا لسا من أبكيس بدن بعد لسا وحدا لسا جوارات كيس بدن بعد لسا وحدا لسا قفها وكرها ورجع لسا وحدا لسا قفها وكرها وهوينا بعد لسا وحدا لسا جيسي هوينا لسا وحدا لسا جيسي من هذا لسا وحدا لسا فري هوينا لسا وحدا لسا فري من هذا لسا صور نقطة أنا قد سلاف بينه ومقطع أنا قد بلاي ما إني أنت ولا قولن بي ومقطع وحي ومقطع أنتي أقول حق الإنسان كو إنه مدي هاي وصل مدب كرلحين وصل كو مغنن رجع هوين وصل كو مغنن مدب يعني dadku ay leeyihiin u dhasheen usan ku muuqan dhar usqabo usan ku muuqan wax kaleeto ee uu ku muuqdo aadaminimada markii meel laga saro gidigood dhiigood uu cas yahay oo dhiig guduudan ama cas uu ka imaanayo garashada ay garanayaan xumaanta sida ay u garanayaan samaanta garashada ay waxtarka ay leeyihiin sida qof kastaaba rag iyo haweenba uu u leeyahay qof walba inuu waxna tari karo waxna dhimi karo qirida ah la socdaa taa oo ku fadhida aadaminimada guudka ah iyo sinaanta iyo cadaaladda adduunka dadka aan wadaago ay la doonayaan ama aaminsan ay la doonayaan jaallayaal haddaan gudaheena u soo noqono imisa gumaysi baa jira haweenka kaliya lama gumaysan jirin maxaa la gumaysan jiray oo kaleeto oo dalkeena yaalay miyaan gumaysi loogu gabanaynin markii qabyaalada lagu shaqaynayay miyaan dadkeena qaarkiis la oranin waxay u dhasheen gunnimo abtirsiyo inta la daba galo gunnimo inay u dhasheen lagu cadeyn karaana wax markii la fatasho waxaan jirin miyay noqonin miyayan soo soconin xoogaa oo markii kor loo soo qaaday dadkii cadadkoodu xoogaa yar yahay miyaan la ogolaysiin inay iyaguna gun yihiin الباب وفركي وشيله ويرمانتي عالميته وقاسك الالقالا اكتوبر يدالها عليو قبيل فيك غريبي عليو دليليو تحت عاتبي فكيلا عبار الباب وفركي وشيله ويرمانتي عالميته وقاسك الالقالا